Dad badan waxay u haystaan cunno xanuunka inuu yahay wax fudud, laakiin mararka qaar cunno xanuunku wuxuu noqon karaa mid halis ah oo dilaa ah. Maanta waxaan ka hadli doonnaa diphtheria, oo ah cudurka loo yaqaan gowracatada, kaas oo ah mid laga hortagi karo balse leh khatar aad u badan. Gowracatadu waa cudur faafa oo ay keento bakteeriyada loo yaqaan Corynebacterium diphtheria, wuxuuna inta badan saameeyaa cunaha iyo hawo-mareenka qofka. Haddii aan si degdeg ah loo daweyn, wuxuu waxyeeleyn karaa wadnaha iyo neerfayaasha, wuxuuna sababi karaa dhimasho. Sidee ayuu ku faafaa diphteriyada ama gowracatada? Gowracatadu waxay ku faafi kartaa qof ilaa qof iyadoo la iskugu gudbinayo qufac, hindhiso, isku dhawaanshaha ama taabasho dhow. Wuxuu si fudud ugu faafaa meelaha ciriiriga ah carotid area, waxaana aad ugu nugul dadka aan la tallaalin, gaar ahaan carruurta. Fadlan isla markiiba la xiriir xarun caafimaad haddii aad isku aragto calaamadahan ama aad ku aragto carruurta. Cune xanuun oo leh xuub ku wareegsan cunaha, qandho, wax liqista iyo neefsashadu adkaata, barar ku yimaada qoorta, daal ama tabar darro. Digniin gaar ah: ha isku dayin in aad xuubka cunaha ku wareegsan gacmahaaga ula tagto, waayo waxay keeni kartaa dhiigbax iyo neef-qabatiin. Maxaa diphteriyada ka dhigaya mid khatar ah? Bakteeriyada sababta cudurkan waxay soo daysaa sun, waxayna waxyeeleysaa wadnaha, neerfayaasha, iyadoo sidoo kale keenta neef istaag. Isku darka khatarahaasina waxa ay keeni kartaa dhimasho degdeg ah. Haddaba, ka hortagga ayaa ka fiican dawada. Carruurta tallaalan markasta waxay ka badbaado fiican yihiin kuwa aan tallaalayn. Fadlan hubi in tallaalka carruurtaada uu dhammaystiran yahay. Mahadsanid.